بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتي وعنا وناكسان داودي الكسور وادا فلانقين كوبانو ونكوية قدونا تاقيرد مدحوين كوحيقين كتشمورية دو سومالي لان مداني عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي وكو تاقيري ورور سياس دايت كبرواق وكامدا ورور ردو ترتميا إنه كم النقدان صدح دا حسب غران اي تشمورية دو سومالي لان إلياس عبد علي وكامدا صحفيين تكاهو القلة تلفزيون كاكو تي في ايا فلانقين تاسي إليه قدونا سيدونا ولي سعودي تاقيرادة مدحينو كحيان كتمرية دو سمال لانو وفيدي وروسيا سداد كبرواغو إلياس وانكا قمهد علنا وقتكا قغالي قاه بل هادو واحد نقوران تا تاريخ دو روسيا سداد كبرواغو كورين تاينان كهادل تاقيرادة مدحينو كحيان كتمرية دو سمال لانو وفيدي وروسيا سداد كبرواغو وروسيا سداد كبرواغو تاريخ ديسا وكوان بلده een maxaa daqad maasantahay in urur siyaasadeedka barwaaqo een waxa uu ka soo gudbay marxaladii ururada Soomaaliland oo ila dhowr toban urur aha een waxa uu ka mid yahay een todobaadii xis ee urur ee ka soo baxay een wajiyadii hore ee komishanka doorashooyinka ay qabanayeen ama ururada hore looga baahnaa een ururka barwaaqo waxa sameeyay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose een Dr. marka ay gaadhay xilligi tartanka ayuu ururkaasi wareejiyay een marka ururkaasi taariikhdiisu wuxuu ka soo gudbay marxaladii hore ururada loo kala xulay haday noqoto madax taabashadii iyo een tii lacagaha lagu xulayba kadibna wuxuu u soo gudbay een heerkii u dambeeyay oo ah heerkii ay xisbi ku noqon lahaayeen ee dadku u codayn lahaayeen marka ururka taariikhdiisa intaas aan koogna maxaa Gaboose inuu sameeyay wareejiyay oo ku wareejiyay xildhibaanka la yiraahdo een Cali Xuseen Nuur Cali Xuseen Nuur xildhibaanka isaga laftigiisa taariikh ahaan waxaanu ka naqaanaa lagu wareejiyay urur siyaasadeedka barwaaqo Cali Xuseen Nuur intaan naqaano magaciisa saddexan waa Cali Xuseen Nuur waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu hore u ahaa Cali xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha madaxweyne kuxigeenka Soomaaliland aan idhaahday Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici xilligii Axmed Siilaaye uu dalka haystay oo xisbi uu kulmiyay uu musharax u ahaayeen Axmed Siilaaye iyo Cabdiraxmaan Saylici waqtigaas wuxuu la dhameystay Cabdiraxmaan Saylici oo xogayaha u ahaa gaarka ah madaxweyne kuxigeenka Cali sidoo kalena waxa uu noqday waqtigii dowladan Muuse Biixi uu ku guuleystay kulmiye uu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland iyo horumarka kalluumeysiga markii la galay doorashooyinka golaha wakiilada ayaa uu noqday mudane ka tirsan golayaasha wakiilada Soomaaliland intaan halka dhaafin madaxweyne kuxigeenka Soomaaliland waxa uu kula taliyay xildhibaankaasi ama guddoomiyaha ururka barwaaqaha haddana ah in uu iska casilay xilligaasi oo beeshiisa oo ay madaxweyne kuxigeenka isku beel kasoo jeedaan waa markii uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa uu madaxweyne kuxigeenku taladaasi siiyey si beesha ay kasoo jeedaan ee gobolka Awdal uu ku noqdo musharaxa xildhibaanka uu tartamaya xisbiga kulmiye marka xisbiga xaakimku uu kasoo baxay gobolka Awdal talooyinka ugu badanna madaxweyne kuxigeenka siiyey markii la magacaabayey loo magacaabayey agaasimaha xanaanada xoolahana taladaasi lagu magacaabayey xukuumadda madaxweyne Biixi uu kaga mid noqonayana waxaa ahaa ama lahaa inteeda badan madaxweyne kuxigeenka marka Cali waa siyaasadda waxa kusoo gardaadiyey oo soo gacan qabtay intaan koognahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ismaaciil Saylici Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici madaxweyne kuxigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland haatan madaxweyne kuxigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waa siyaasi muddo kusoo jiray xisbiga talada dalka hayaa kulmiye laba teeram waxa uu soo noqday madaxweyne kuxigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland xisbiga haatan talada dalka hayaa kulmiye maxaa waqtigan ku soo beegay in madaxweyne kuxigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka leexdo xisbigii uu muddada dheer u soo ahaa madaxweyne kuxigeenka kana mid ah hoggaanka sarsare ee xisbigaasi horta madaxweyne kuxigeenka Soomaaliland 14 sano u dambeeyay waxa uu Soomaaliland ka ahaa labadii madaxweyne ay kulmiye yeesheen Axmed Siilaaye Muuse Biixi waxa uu ka ahaa madaxweyne kuxigeen sida dastuurka Soomaaliland dhigayna laba teeram ayuu madaxweyne kuxigeenku marka horta tii tartanka ee kulmiye kuma jiro oo dastuurkan uu ogolaanayn sidoo kale madaxweyne kuxigeenka Soomaaliland ahaan siyaasiya buu lahaa markaad eegto shirkii golaha dhexe ee kulmiye ay ku doorteen in musharax madaxweyne uu noqdo saajin oo ah Maxamed Xasan Saacid saajin madaxweyne kuxigeen uu musharax u noqdo Muuse Biixi Cabdiraxmaan Saylici wuxuu doonayay guddoomiye kuxigeenada afraad iyo saddexaad mid bay doon malayaa in kaalmahaas uu ka noqdo xisbiga kulmiye ee uu ka tirsanaa muddo dheer kadib waxay noqotay maadaama madaxweyne kuxigeenku 14 sano soo ahaa xilkaasi soo hayay madaxweyne kuxigeenna soo ahaa in saajin kulmiye xilkaasi guddoomiye kuxigeenada kulmiye saajin oo de musharax madaxweyne kuxigeen hadda noqonaya loo caleem saaro madaxweyne kuxigeenkana xilkaasi ka tanaasul lagu dhaado madaxweyne kuxigeenka markaasi halkaasaa laga qaaday
in siyaasadeena de madama oo markii horeba kursiga sungurka hayo laga qaaday in taasa in markaa madaxweyne xuyunka keentay in hadda uu taageero tan kulmiye is leeyahay in waxaanu de hadii loo oran lahaa maxamed uu ka fariisay siyaasadii de muusi hungureeyeen xisbiga kulmiye gudoomiyaha xuyunadaas balse si cadaadis iyo in beesh kigi miday madaxtooyada kigi miday ama madaxweynaha nalaane ayaa keentay in saajin oo demusharax madaxweynuhu keenana sida caadada ahayd kulmiye in madaxweynuhu xigeenku gobolka awdur kursiga committee jira kulmiye la siiyay kadibna madaxweynka caadadaas keentay in hadda uu taageero barwaaqo iliyaso hadii aanu halka dul istaagno madaxweynuhu xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Siilci haatan wuxuu si cad u sheegay maantana warbaahinta la hadlay uu sheegay in uu taageerayo urur siyaasadeedka barwaaqo urur siyaasadeedka barwaaqani yahay urur ay leeyihiin reer awdan markaynu eegayno taageerada xisbiga kulmiye ee gobolka awdan sameynintii lagba ku yeelanaysaa codadkii uu ka filay xisbiga talada dalka haya ee kulmiye gobolka awdan iyo guud ahaan magaalada Booramaba in madaxweyne kuxigeenka in beeshiisa marka la eego in taageerayaal ba ama siyaasiyiin iyaguna magac kule oo ayaa xisbiyada kala jira marka beeshiisa waa kala jabiyay marka la eegto in beesha uu gaar kasii yahay gobolka awdan marka aanu ka hadlayno in ururka baraaqana waxyaabaha iminka in madaxweyne kuxigeenka dadku ay sheegayaan in aanu usii wadi karin de muddo 4 sano iyo ka horreysayba kulmiyuu ka tirsanaa in ururku ka tagay madaxweyne kuxigeenka hadduu doonayaa inuu urur la soo baxo qof uu isagu dee ma garanaysaa ururkaas waxyaabaha kale ee dadka siyaasadda la socda ama arrimahaas falanqeynaya ku doodayaan maxamed deeqa waa tahay in madaxweyne kuxigeenku maadaama uu siyaasi ama xildhibaankan uu isagu intiisa badan soo gacan qabtay uu isagu daaha dabiisa fadhiyo marka ay ururka urur ahaan u soo baxo ama xisbi ahaan u soo baxo ururkaasi haddii ay dhacdaba in uu shurweyne la qabto madaxweyne kuxigeenka lagu wareejiyo maadaama duu waxbarashadiisii heerarkiisii shaqo uu nin uu aada gacanta ugu shahadalaya ururkaasi haysta marka waxyaabaha ay sheegayaan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu ururkan uu leeyahay inkastoo sharci ahaan dee aanu muuqan gobolka awdal waxyaabaha ka dhimaysa waxaa dee beel shahada uu gudoomiye kuxigeenka haystaa waa beesha madaxweyne kuxigeenka hadda musharaxa waa musabbiix uu kasoo jeedo saajir marka taas inaan waxba ka dhimin baa ay la tahay iliyaso markaynu eegayno urur siyaasadeedka barwaaqo sidoo kale waxaa jira isaguna urur siyaasadeed kale oo reer awdal ay leeyihiin oo ay hogaaminayaan qaybo ka mid a siyaasiyiinta miisaanka kule gobolka awdal oo uu guddoomiye u yahay rofeser axmed ismaaciil samatar loolan intee leeg buu isagu urur siyaasadeedka barwaaqo kala kulmi doonaa urur siyaasadeedka hilaac oo ay isku gobol ka soo jeedaan siyaasadda somaliland marka la eegayo maxamedow saddex xisbiyo horta waxaa jir jiray beelaha dhexe marka si dadku eegaan marka maadaama awdal sanadkan ay dadkaasi ay tahay ama ku dadaalayaan in xisbi ay la soo baxaan labada urur u taagan axmed ismaaciil samatar inkastoo dhowr hore sheegay sida madaxweyne kuxigeenku sheegay maanta inuu axmed ismaaciil samatar uu meelo publica ka sheegay inaanu doorashada somaliland ka qayb gelin taasina ay keentay in alternative hadal uu isagu ku sheegay ama bediil kale ay raadiyaan maadaama axmed ismaaciil samatar uu tanaasulay waxay keenaysaa in dee madaxweyne kuxigeenku muddo dheer waqti kusoo jira axmed ismaaciil samatarna yahay qofka keliya ee maanta fursadaasi siinaysa maadaama uu isagu cusub yahay madaxweyne kuxigeenkiina dee uu kursi kaleu soo galay marka laga hadlayo in xisbi ay la soo baxaan xitaa dadka meeshaa jooga in labadooda xisbi ay sameeyaan wadani baa wax ka doonaya kulmiya wax ka doonaya barwaaqa wax ka doonaya hilaacba wax ka doonaya waxay u badan tahay in xagga cidda cusub iyo siyaasiga saameynta kula deegaankaasi dadka soomaalidu waxay jecelin dadka cusub wadi karaa in ay kusoo dooran ayaan ilaa iyo hadda siday sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeya aan kuugu daro maxamed deeqowe madaxweyne kuxigeenku maanta waxa uu sheegay in aanu kulmiye musharax ka ahayn taasoo maca loo fasiran karo in aanu dee dhisayn kulmiye musharaxinteeda iyo sidoo kale xisbigaba balse oon wadanina aanu socono maalmihii dambeysa lagu xuriyay balse wararkii qaar baa sheegaya in urur siyaasadeedka barwaaqo uu shuraako ama isxulafaysi la noqonayo xisbiga wadani doorashada madaxtooyada soo socota inuu ku dhisayo musharaxa halkaasi uga tartamaya marka hadalkii madaxweyne kuxigeenkii taasina waxay dareen kala abuureysaa ururka wararkaa laga sheegayo iyo hadalkanuu madaxweynuhu maanta madaxweyne kuxigeenku ku sheegay inaanu dhinacna u socon ilyaas cabdicali aad baad mahadsan tahay waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa ilyaas cabdicali oo ka mid ah howlwadeenada telefishinka co t v oo falanqeyn kooban ka sameynayay
جوان كمدحوينه كحجين كجمهورية الصومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلي عمان تصور صاري وكل شيء جاي إنه لسه روسيا سيدات كبراغو إليس عبد العزيز ما هتصنتي الله من المحمد